محمد عبد الله فرماجو شنتي سنة يسدح ذي بلاد إلى الصورة في مجراها وهي الصومالية وحو مركل قدرين يا إن حكم كسي جوجو أو نقدم ذحينه وجوه الرجال مر لبات كقول استا حكم كتاريخ الصومالية فرماجو وحو كم دي هاي ودواد أفرتن مشرح ودون يين كقب جلان ترتن كدور شدة مدحينها تبناد الصومالية أو لقرشيي إن شن يتبان كبشان كد عدم مجال دم قلشو warbixintan waxa aan ku eegi doonaa waxa ay ka dhigan tahay in Farmaajo mar labaad isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu qabsomay muddadii 5 sano ahayd ee uu Soomaaliya maamulayay maxay yihiin waxyaabaha lagu dhaliilo ee uu ka gaabiyay muddadii uu xukunka joogay iyo waxyaabo kale ayaan ku iftiimin doonaa balse markii hore aan si kooban u eegno taariikh nololeedkiisa محمد عبد الله محمد oo lagu naanay Farmaajo waxa uu ku dhashay Muqdisho gaar ahaan degmada Waaberi sanadku markuu ahaa 1962 waxa uu dugsiga hoose iyo dhexe uga baxay iskuulka Kowda Luulyo halka uu kansarana ku qaatay dugsiga farsamada gacanta ee Lafoole ka hor burburkii Farmaajo waxa uu ka mid ahaa diblomaasiyintii Soomaaliyeed ee ka howlgalayay safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd waddanka Mareykanka waxa uu inta badan noloshiisa ku qaatay qurbaha gaar ahaan dalka Mareykanka Farmaajo waa aabba dhalay 4 caruur ah Sheikh Sharif Sheikh Ahmed madaxweynihii dawladdii ku meel gaarka ahayd ayaa 14kii bishii Oktoobar sanadii 2010kii waxa uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u magacaabay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya isaga oo bedelay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xilligaasi iska casilay xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hase yeeshee dhowr bilood kadib khilaaf u dhaxeeyay ra'iisul wasaare Farmaajo madaxweynihii xilligaasi Sheikh Sharif iyo afayeenkii baarlamaanka Sharif Xasan Sheikh Aadan ayaa sabab u noqday in Maxamed Farmaajo xilkaasi iska casilo 19kii bishii Juun 2011kii kadib heshiis lagu gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda muddo uu dibajoog ka ahaa siyaasadda kadib Farmaajo waxa uu dalka dib ugu soo noqday dabayaaqadii 2016kii bishii Febraayo 2017kii ayaana loo doortay madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu bilowday bog cusub dadka Soomaaliyeed ayaana si aan kala har lahayn taageero ugu muujiyay dal iyo dibadba Farmaajo bilowgii waxa uu muujiyay dardar xoogan waxa uu magacaabay ra'iisul wasaare cusub waxa uu xilalka ka qaaday dhammaan taliyayaasha ciidamada iyo inta badan mas'uuliyiintii iyo saraakiishii xilalka ka hayay dawladdii isaga ka horeysay isaga oo kuwa kalena magacaabay waxyaabaha dawladdiisu ay ku faanto in ay qabatay 5 sano ee uu xukunka hayay waxa ka mid ah dib u habaynta ciidamada bixinta mushaaraadka shaqaalaha raidka ah iyo ciidanka la dagaalanka musuqmaasuqa deyn cafinta iyo barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisay xarumo dawladeed iyo goobo kale oo dadweyne dib u soo celinta taalooyinkii halgamayaasha Soomaaliyeed ee ay ka mid ahaayeen Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan, Axmed Gurey, Dhagax Tuur, SYL iyo Xaawo Taako. Waxyaabaha lagu dhaliilo Farmaajo 5 sano ee uu xukunka hayay waxaa ka mid ah dhiibistii Cabdikariin Sheikh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa hoggaanka ururka ONLF oo dawladdiisu ay u gacan gelisay Itoobiya weerarkii ay dadku ku dhinteen ee dawladdiisu ay ku qaaday magaalooyinka maamul goboleedyada qaarkood oo ay ka mid yihiin Dhuusamareed iyo Baydhabo dagaalkii dawladdiisu ay la gashay ururka Ahlusunna go'doomintii Kismaayo dhalinyaradii ciidanka ahaa ee loo qaaday Eritrea oo qaarkood mucaaradku ay sheegeen in ay ka qayb galeen dagaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF muddo kororsigii 2 sano iyo dagaalkii sababta uu ahaa muddo kororsigaasi ee Muqdisho ka dhacay sanadkii hore khilaafkii isaga iyo ra'iisul wasaare Roble iyo waxyaabo kale Farmaajo hadda waxa uu ka mid yahay musharixiinta ololaha xoogan ka wada magaalada Muqdisho ee doonaya in mar labaad loo doorto madaxweynaha Soomaaliya hase yeeshee su'aasha taagani waxa ay tahay ma ku guuleysan doonaa in uu noqdo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaah Baxnaaniye CBA Muqdisho